markay ugu yartahay aniga intaan hubo konton qof oo anigu aan furinta geeyey oo wada naafa maanta ah baa yaalla. Dadkii na soo doortay dagaalaa gelinay hadda ogtihi haddii kaleba waxaa ka sii daran kuwa dagaalada dalkan ka jira oo kuwa khawaarijtu number one ka yihiin, kuwa qabayladuna laba ka yihiin, maalin kasta ku naafooba. Sharafta badan runtii codadkeenna iyo waxa aan ku hadlayno ummadda soomaaliyeed gaarsiisa dhammaan waxaan ku salaamayaa 114-ka. Intaas kadib waxaan akhri jiray buug la yidhaahdo Waarimay Sida War Hakaa Hal oo Baabur Rakhiis nin la yidhaahdo uu qoray, waayadan ma arkay wax wada. Aqalkan waxaa loo baahan yahay inaan ka fakarno war maxaa naga hari doona. Sababtu ay tahay waa iska caddahay aqalka soo socda 100% inaana ku soo noqonayo qof dhinta iyo qof iskaba naco meel kale iska daaya iyo qof tabar u diida intaba. Laakiin qarankan Soomaaliyeed inta u shaqaynaysay maxaad qabatay? Sharciga naafada waa sharciga keli ah oo sida senator Maryan u sheegtay aan isleeyahay ajar iyo xasanaad waa laga heli doonaa. Dadka Soomaaliyeedna hadda in badan naafooba isku dubadahay, sababtoo ah inta Ilaahay u dhaliyey waxaa ka sii daran kuwa dagaalada dalkan ka jira oo kuwa khawaarijtu number one ka yihiin, kuwa qabayladuna laba ka yihiin, maalin kasta ku naafooba. Waxaan dhihi lahaa horta ha lagu soo kordhiyo dadka naafada ah iyo kuwa naafoobaha, sababta naafada qaar looga dhasho alla qofka u dhaliyey iyo kuwa dhaawacyo soo gaara kusoo naafoobaha jira. Ani intaan hubo aniga iyo afcaddayda oo kale dadkii na soo doortay dagaalaa gelinay hadda ogtihi haddii kaleba markay ugu yartahay aniga intaan hubo konton qof oo anigu aan furinta geeyey oo wada naafa maanta ah baa yaalla. Welina wax yidhi warsee wax u naafoobeen ma jiraan. Waana hawl u taalla sanatarada halka fadhiya inay qorshaha ku daraan halka arrinoo rabo marka in lagu soo kordhiya. Waxay tahay oo koowaad in la yidhaahdo dadka naafada ah iyo kuwa naafooba marnaba waxaan qabaa naafada laga maarmi karo. Haddii la dhihi dadka baahiyaha gaarka qabana maxuma iyo kuwa baahiyaha gaarka kusoo kordheen waa la dhihi karaa. Laakiin horta waa inaad ogaataan dadkii Soomaaliyeed 130 markay u yartahay inay naafo yihiin maanta, waxa dhintay iyo waxa naafooba inay yihiin aad iyo aad u badan yihiin. Waxaan rabaa marka arrintan sharcigan haddii ay suuragal tahay sanatarro badanaa ka hadla, hadda waa arkiiseen hal qof oo dhaliilsan ama diidan ma jiro. Waxaanan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo guddiga Naciime Garweyne oo hubo waqti badan inay ku lumiyeen oo ay xoogga saareen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadday suuragal tahayna dabagal u baahan yahay arrintan, dabagal u baahan tahay. Warqadaha waa la qoray, waana ogeyn doonaa, waa gudbin doonaa, laakiin dabagal u baahan tahay. Dadka naafada ah dowladihii hore xataa waxay lahaayeen meelo agaasin gaar ahay lahaayeen, dhulay lahaayeen dhul, dhulkii maanta uu nabad qabayaa war ka hayo, dhulay lahaayeen dhul ayagu ay leeyihiin oo xaraysana jira. Waxaan ogahay hadda in loo socdo dhulkii aniga naafadu ay iska laheed oo loo yiqin dhulka naafada la yidhaahdo. Aqalkaada waa inuu xoogga saaraa naafada meel kasta oo baahiyoodu ku jirto inaan baahiyooda dabagalno, welibana aan dabagal ku samayno ansixinta sharciga kadib dabagalaan ku samayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.